مسؤولين او كميد يهي وزير كوحغانكا وزارد دا او قافتا يارمها الدين تا دولد دا فدرالكا سوماليا اياكا قيب غلاي مناسبات مركاسي لغو سوغو تيني شيخ روشي يري وركن وحاينو دياريسي وريهن سعاد عبد عزيز داهر ujeedka munaasabadda ayaa ahayd sidii Sheekh Rusheeyre maamulaha xarunta cilaajka Daarutooba ugu dhiirigelin lahaa xubnihiisa ugu jira rag iyo dumar ka oo dhawaan u soo xiray wajiga koobaad ee casharada la xiriira ruqyada ama cilaajinta waxa ayna noqotay xafladda mid ku soo beeganta safarka oo maalinta bari ah Jimca ku aadi doona Sheekha magaalada Kismaayo xarunta ku meel gaarka Jubaland halkaas oo dhawaan ka furay farac kale madasha oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada siyaasiin mas'uuliyiin ka socday dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda oqafta iyo arrimaha diinta sida wasiir ku xigeenka wasaaradda odayaal culimaudiin haween arday lagu doonsiyay shahaadooyin iyo marti sharaf kale ugu horeen qaar ka mid ah ka soo qayb galayaasha ayaa kulanka ka jeediyay kalmado isku jiray sagootin iyo dardaaran Sheekh Cabdullaahi een rusheeyare waxaan leeyahay markii Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan ka baryayna sheekha umrigiisa inuu dheereeyo amal suuban iyo istiqaamo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu siiyo dadka hadda ka qalan jibinayna waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala wixii aad barateen ha idin karsiyo inaad ummada aad ku anfacdaan wallahi ma sha Allah ajib inta aan ka aragnay aqeedadiisa marka aan baaq tagnay oo arkay kood waxaan ogeyn ba sheekh ruuciyada sharciyada kaliye inay tahay balse fanni kasta ee fanniga shariicada islaamku ku soo koobay meesha waxa ka baranay waxa kamida fannigi fanni zubadka ayu fanni waan ku soo koobay alxamdulillaah waxaan leeyahay dadka ay ku mashquulsan ee tuunka qaabka daran ee maanta la wareegaya ee tuunida qalbiga uga jiro qofka ilaaha dirtiis wax u bixinaya ama oo jecel asan ilaaha dirtiis u gudbi ruuxna gadaal uma reebi karo caawa sheekayn sharafta leh aduuna allah ka qabto asagana xafladkiisa ugu soo dhaweeyey aad aan ugu faraxsanahay jacaylkiisa ayaan aaga imid dalka Maraykanka ani iyo caruurtayda xanuunkii nahaayey oo daaweyn waayeen takhaatiirta joogta dalka Maraykanka wax waa noo qaba weysay 72 sano ayaan xanuunsanaa runtii ilaahayna xanuunkii tuftiisa ayaan ku caafimaaday ardayda la gudoonsiiyay shahaadooyinka kuwooda galay kaalmaha hore koow ilaa kaalinta shanaada ayaa lagu abaalmariyay hadiyada qaali ah sida gabdhaha oo la siiyay dahab ka kooban katiinad dhago iyo faraanti ugu dambeyntii sheekha xarunta cilaajka Daarutooba sheekh Cabdullaahi Cumar Cabdi Dowle sheekh Rusheeyare ayaa xafladda soo xiray insha Allah ta'ala waxaan rajaynayaa billaah ta'ala magaalada Muqdisho xaruntii weyneed saldhigeedii Daarutooba baa igu taala reerahaygii baa degan hantideyda taala meelaha uguma maqnaa kari caruurtayda joogta meelaha uguma maqnaa kari waa saldhigeyga rasmiga ah laakiin insha Allah ta'ala boosaaso xarun baa ka soo sameeyay haddana waxaan rajaynayaa xaruntii saddexaad inaan ka sameeyo magaalada Kismaayo waxaan ku xijin doonaa magaalada Beledweyne waxaan ku xijin doonaa insha Allah ta'ala magaalada Baydhabo waxaan ku xijin doonaa caabud waaq waxaan ku soo gabagabayn doonaa gobolka Gedo bidilaa tacaala intaba waqtiya baan siin doonaa xarumihii baan ka soo samayn doonaa kadibna shaqadii waxay isu bedeli doontaa bidilaa tacaala sanadka oo dhan bilihiisa inaan u kala qaybiyo xaruntii weyneed ee Muqdisho iyo xarumahaas ee maamul goboleedyada aan ka sameeyo insha Allah tacaala dadka halkaa fadhiya ee gobollada ka yimid waxaan ugu bishaareynayaa safaradii dhaadheeraa ay soo gelayeen ama dadka qaar safaradii ku cuslaa hadday idinku cuslaayeen ama aad ku tamaninayseen ama aad ku rajo weyneedeen in aan xarun idinkaga sameeyo gobollada ama aan idinku soo booqdo insha Allahu tacaala xaruma aniga ii gaara oo weliba xarunta u gaaraha oo la gadaya dhulka xarunta iska leh baan gobollada ka soo sameyn doonaa dadka gobollada Kimaa Sucaad Cabdicasiis Daahir Telefishinka Soomaali Cable magaalada Muqdisho